بسم الله الرحمن الرحيم قلبتا وحا ان او ان ببحيا ودنك الكويت وحا ساك هلكن كدوفاي حبنا كلو او كم كاتيرسن غديغا بارا اي حكومه وزيرك قرشينتا قرنكا وزيرك عافماتكا iyo gudoomiyaha hay'adda sakada iyo sakariye oo gudigaabaara ka tirsan aniguna waa waftigan kamid ahaa galabta ayaan aniguna ka daba tagay ida milaahay waxaanu u kicitaynaa dalka kuweyt waxaan la kulminaa dawladda kuweyt iyo hay'adaha khayriga waxa ujeedada socdaalka iyagu ay tahay inaanu taakulayn uga doono dadka tabaaleysan ee ummada Soomaaliland ee abaaruhu saameynta weyn ku reebeen حكومة واحد وده دلالة بدن ويقول هذه ليسو هاي تاكلين دت كاس هذا يتميد أي إنه سكوت شنو حكومة وهي حكومة ده بحين كرتو وهي الشعب جي سومالان قارانا وكجوري كرو يو هي صاحب بدا يدل على إنه صاحب كنا أي إنه ما أنت كبا هاي سنكرو واحد وين إلى سنين تبيح دونه وفتي وين أو شغلوا بيح دونه ودن كا جبوتي كينيا أوغندا تنزانيا ودمدها سودان يجون أوبي حدونا وح كم قن ذلك يوتيوب وزيرك خارج يحبنا كلو يجون الله سعد الشركة أفريقيا ميدو غيرو أفريقيا كوالها ولد دبلوماسية ذي وحمانته أو وزير كل كل ما وزيرك خارج دولة إثيوبيا وحو بندق حالة عبارتا كالما دولة إثيوبيا ويدي سنة وحي ينوغو يبوهن إلى صدح كون أوتان oo qamadi iyo wixii lamid ah waxa kale oo ay noogu yeebeen calaf iyaguna waxay na siin karaan inay na siiyaan dadaaladaas oo dhamee waxay ka tarjumayaan muxuu ahaay walaaca xaaladda abaareed ee bulshada Soomaaliland haysata waxaan ugu dambeyn leenahay bulshada Soomaaliland ugu baaqayna inay isu naxariistaan inay iskaalmeeyaan sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigaaga waxa laga maarmaana dadka booyadaha leh ee biyaha dadka ka kireeya booyadaha ee qaaliga lacagta qaaliga kaga kireeya kuwa kaalmaha shidaalka ka iibiya booyadaha muxuu ahaa kuwa raashinka gura dhammaan ummadda isu naxariista baa ilaahay u naxariistaa waxaan leenahay dadkiina u naxariista suuragal ma aha in laga faa'iido oo lagu naaxo muxuu ahaa dad abaareysan muxuu ahaa tijaaradooda muxuu ahaa runtii waxa aanu xukuumad ahaan ugu baaqaynaa dadka ah inay dadka walaalahooda muxuu ahaa guddiga abaaruhu saako dhowaan shirayna waxaanu qorsheynay sidii ceelasha muxuu ahaa baahida ugu mudan biyay noqotay in xoog la saaro ceelasha muxuu ahaa ilaalintooda iyo dayactirkooda muxuu ahaa ceelal cusub in la kiciyo baanu wadnaa ilaa tiraba afar ceel oo cusub burcoola ceergaabo muxuu ahaa adhe cadeeye waxaanu ceelasha ugu talagalay inay noqdaan ceelal laga waraabiyo booyadaha waan laga iibin dadka dadka qoysaska isku tashada ee booyadaha guula ee aan iska iibin biyaha bilaash baa loogu dhaamin doonaa biyaha bilaash bay u noqon doonaan shaqaalaha uu wax xilkaasoo dhan wasaaradda biyaha ayaa la saaray waxaanu guddigii abaaraha qayb ka mid a dejin doonaa magaalada Burco waxa aanu labanlaabaynaa iminka u guntanaynaa hawsha xaaladda abaarta sidii looga shaqayn lahaa waxaan bulshada ugu baaqanaa inay iskaashadaan iyo inay isu naxariistaan dhammaantiinba waa mahadsantihiin.